بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. دمان باخيارتا هودا نغلا سوتاي كوسدوادا داودايال وربحين ان كوغينا دو الله ادنو عيدا مدا دولدا سوماليا اي مانتا مدا خودا او كسو دغي مغالدا مقدشو عيدا مداسي او عيدا ما غاريا الى يا شانكور اسلام ماركاسين الاميسي هي اني واخ بدن اي كبدلي دونان هولغلدا خوغنا كدنكا كوخدا الشباب اي كسون هيا غدها سوماليا هلكه ايي كهولغلي دونان عيدا مدا لو سو تبابري ودنكا ريتيريا اي مانتا تاسو غاري مغالدا مقدشو داودايال وربحينتان ايينو اريمها سكويغينا ايادو وزيركا غاشان ديغانا او كهادلاي ايدامدان يا قابكا اي او هاول غلي دونان تاريخ وها اي كوبيغانتاي 28 ديسمبر سنه 2022 وانا هبينيمو خميس كوسو دووادا وركاسي او فافاسن هديو ورين بداودايال انو كوبلونا وها مغالدا مقدشو مانتا كاسو دغاي ديارات سيدي قيبتي وغو هرريسي اي ايدا مادا سوماليا تبابركا وجوغي ودنك ريتيريا ايدا مادا نيمانتا مغدشو سو غاري ايا اسوغو جري قيبها كالدوان اي ايدا مادا سيدا كوا بادا كوا اركا ايو ايدا مادا نوركا سيدا اشاكتي دولد سوماليا وسيركي غاشان لغا سوماليا عبدالقادر محمد نور اوور باهين تالها دلا ايا واحا او كاقاب سدي ان او فافاهين ايرادا كبحيو تيرادا ايدا مادا يمانتا سو غاري مغالدا مقدشو لكن دولدو حي عدايسي ان مانتا لغا باللابو الى ايو باللوغة جانواري اي كسو دمان هيا شانتي كون ايدا جري ودا غير ريتيريا tira marabo in aan sheego laakiin ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka ugu maqnaa dalka Eritrea oo in muddo ah shacabka Soomaaliyeed iyo dawladda federaalka dadaalkii ay sameeyeen ee si gaar ah u sameeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aynu ogeyn isaga oo ku laabtay wadanka Eritrea muddo ka badan 2 sano waa u guuleystay haddana ciidamadu waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho madaxoodi sidaas ayuu yiri wasiirka Gaashaandhigga ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadan ay qayb ka qaadan doonaan howlgalada lagu la dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ee qayb ka mid ah gobollada dalka ay ka socdaan iyada oo qaar ka mid ah gobolladana laga saaray hadii Ilaahay yiraahdo buu wasiirku waxa aynu rajaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga qayb qaadan doonaan howlgalada lagu ciribtirayo khawaarijta ee isla markaasina waqti dhow la soo gabagabeyn doono xaaladda amni darro ama xaaladda amni darro in badan ka jirtay Soomaaliya Cabdulqaadir ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadii lagu tababaray wadanka Eritrea dhamaan ay dalka dib ugu soo laaban doonaan maalmaha soo socda taasi oo meesha ka saareysa in ciidamadii Soomaaliyeed oo warar kala duwan ay marar kala duwan ka soo baxayeen mar la laha dagaalka Tigray ayay ka qayb qaateen mar la lahay kuwa baxsada dhexda laga qabtay kuwa la laayay in aan waxa soo dhaw waxba ka jirin ee ciidamadii 5000 ahaa ay dhamaato dalka ku soo laabanayaan waxa dalka yimid qaybti ugu horeysay inta dhimana sida ugu dhaqsiyaha badan ayay u iman hayaan maalmaha inagu soo aadan waxa ayna u soo degi doonaan si joogto ah ayuu yiri wasiirka Gaashaandhigga dawladda Soomaaliya ciidamadan ayaa la sheegay in ay isugu jiraan qaybo kala duwan ciidamada cirka ciidamada badda ciidamada dhulka ayay intaasiba ka koobnaan doonaan waxana dawladda Soomaaliya ay sheegtay in ciidamadan ay yihiin kuwa aad loogu baahnaa dawladdi hore محمد عبد الله فرماجو ايا ودنك ريتيريا اذا مدني جيسي او مركي هورا لا شيغي ان لو قري دلييرادا ان ودنك قدر لاجين هيو سي هلكاسي اي قيب او نوقدان ciidamada wax ka ilaalinaya ciyaaraha adduunka halkaasi ka dhacay ma wadanka qadar balse markii dambe waxa la geeyay ريتيريا halkaasi oo tababar muddo 4 sano dhan uu uga socday madmadow badan oo markii hore jiray laakiin hadda ay muuqato in ciidamada siday ahayd loo keenin doono madaxoodana soo bilowday lama yaqaano dawladda ريتيريا la sheegay in ay kontan milyan u haysato ciidamadaasi in la bixiyay iyo in kale laakiin kulliiba dawladda afkeeda warkaasi laga maqlimahayo maadaama oo dawladdu soo tababartay 5000 oo ciidama xataa hadii ay lacag sheegato oo ilaalisay aysan haboonayn in ay dawlad ahaan wax looga sheego laakiin xaqiiqo weeye in Eritrea ay jiraan waxyaabo dheeraada si dooniba ku jiraan ciidamadan ay maqnaadaan 4 sano oo in badan oo kamida sanadahaas aan xog laga haynin waxa la yiraahdaa carabtu waxay dhahdaa fihi shay waxba halkaasii jira een waxaana kulay ma ogin laakiin waxa hadda farxad u ah umada Soomaaliyeed oo dhan in ciidamadaasi la helay ciidamada ayaa intii ay tababarka u joogeen wadanka Eritrea waxa ka soo baxay warar aad u kala duwan sida aynu kor ku sheegnayba hadda ayaa dawladdu waxay sheegaysaa ciidamadu in ay ka howlgali doonaan
قبل هذا دلك سومالي أنت هذا أجوب بدن وحنا قيب قيب بدن وكمد اللجين هي قبل كجل جدود الله شيء إن هذا هول جلس في بلارنا لجو قاضي دانو قو ديجان هذا كفر قلب هذه جوب لنا يا كمد ديجان هذا الدولة اللي يسوي حتى إن اللجين هي إذا مدن وأنا إذا ما بدن مركزنا الأمنية وح بدن يكسر كورينا يان هول جل هذا لجو حرين هي ودن كا أين النقطة يان دردر هرلة إيو فرحاد u soo korodhay dadka dagaalka ku jira haday shacab yihiin iyo hadii ay ciidan yihiin ba ciidamadani ayaana waxa sidoo kale aad ugu deersaday waalidkii dhalay oo ayagu sanadihi dambaba aan meel ku ogeyn aadna u walbahaarsana shakina ka qabay in ilmahooda meesha uu ka baxay daawadayaal wasiirka gaashaan dhigo su'aalo laga waydiyay ayaa waxa uu yiri sida tan سيدا الله سبحانه مدعينا جمهورية الفدرالية الصومالية مدلل الجيرة يودلك على تري كل عطي سي هو مارك تبلن قيد كيساها ويلش الصومالية تعبر هو مخندلك على تري إن هي مارك تدلك هي كسر لطه وجبات القرن الله صو تعبرينا هي مارك تجودان إذا هيفد كيسة قيبتي وارسي ما تيجي مارك تدلك دي بوسو لطه معلومها صو صو هو مارك تان فوقين تمان تودن وشو تمستر ميتونا adeer ay raado dadka Soomaaliyeed ee guud ahaan sida ay maaragtay dareenkooda iyo shucuurtooda ay maaragtay uu yahay oo ah in ciidankii Soomaaliyeed uu muddo maqnaatan ku soo laabtay muhiimad gaar ah ayay anagana ka xukuumad ahaan loo leedahay dhinaca kale anaga ka wasaarad ahaan muhiimad gaar ah kale ayay noo sii leedahay oo waxa lagu jira dagaal ayaa waxaan kula jirnaa khawaarij adeer ilaa ay raado waxay diin ku soo jeedin howlgallada iyo maaragtay ahmiyadda ay noo leedahay howlgallada guud ee dalka ugu xiribtirayno xawaarishta marka waa guul soo hooyatay ummadda Soomaaliyeed waana guul soo hooyatay guud ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay ciidamadaas waqtigan baahida gaarka ah loo qaban yimaadaan waa gartay bal waxaad ka warantaa ciidankan qaybti ugu horeysa timid iyo sida loo soo dhaweeyey iyo muuqaalkooda ciidanku aad ay u fiican yihiin moralkoodana aad ugu fiican yahay iyagana aad ay u faraxsan yihiin si qurux badan loo soo dhaweeyey waana la soo gardiyey xarunkii loogu talagalay ayayna maaragtay ku sugan yihiin waa gartay marka qorshuhu muxuu yahay qaybaha ku xiga iyo maalintii inta la keenayay iyo muddada lagu soo dhameystiray war rabo intaa faahfaahin ka bixiyo laakiin maalmo kooban gudaheed haddii ilaahay iraado ciidankaas iyagoo dhameystiranaya iyo midoona waa gartay waad ka hadashay xilligan hawlgallada aad ku jirtaan ciidamadani ma horeba hawlgal ka galayaan mise muddo ayay soo kabanayaan Haruna oo taas waa faahfaahin hoose ma rabo inaan galo oo qorshaha iyo jadwalka saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga diyaarsan inay ay dadkan Soomaaliyeed oo ay ciidanka Soomaaliyeed oo muddada maqnaa iyo sida ay maaragta ay u shaqagalayaan iyo qorshahooda hoose inaan galo ma rabo laakiin dawladdu gudahaan xukuumad ahaan anaga qorsheen waxa waaye ciidankaas inay ka qayb qaataan dagaalada maalinta iyo goobta iyo sida ay uga qayb qaadanayaan waa shaqo farsan waaye laba su'aalood baa idiman ta hore diyaaradda ugu horeysa ciidan intee la eg bay sidee ma rabo tiro inaan sheego horen waa kugu sheegay tirooyinka iyo diyaaradaha iyo lambarka saaran ma rabo inaan ka faalo waaye su'aashay ugu dambaysaa waalidiin fara badan ba aada sugayay inay ciidankani soo laabtaan bal waxaad wax yar ka warantaa haddii aad xiriir la samaysteen sida ay u arkaan iyo wada shaqayntii ka dhaxaysa waalidiinta Soomaaliyeed waa tuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu arkay si personal ah uu la kulmay haddana marka ay yimaadaan waxay la xiriiri doonaan dhammaantood waalidiintoodii waalidiintana waa taqaanaa iyo waalid wiilkiisii maaragtaa ama gabadhiisii intaa ka maqnay waxaan rajaynayaa inay maaragtaa ay farxad weyn iyo reenreen u tahay waalidiintu dhammaantood waa faraxsan yihiin marka ay wiilashoodii oo maaragtaa muddada maqnaa ay arkaana waxaan rajaynayaa in shuhurtooda wax weyn ay iska bedeli doonto laakiin waxaa farxadda weyna in waajibaadkii loo soo tababaray ay maaragtaa in muddo ah ay sugayeen laftarkooda inay maaragtaa ayay u yimaadaan oo ay ka qayb qaataan marka waalidiinta guud ahaan reenreen iyo farxad ayay ku soo dhaweynayaan ilmahoodii haddii ilaahay iraado si dhow ayay maaragtaa wada xiriiri doonaan dhinaca kalena falanqayn kooban oo iyaduna ku saabsan isla ciidamadaasi aynu wax yar dhegaysano eritrea ka imaanayo waa ciidan dowladdii hore ay u dirtay oo loo soo oo militariga loo soo tababaray oo fiidiyaasha militariga mariro ciidanka lugta
marka kaliye mal maxay ka bedeli karaan xaaladda amni dalka ciidamada hadii ay helaan xaaladda dalka waxay ka bedeli karaan ciidan tababar fiican la waayo oo dalka loo soo tababaray amniga guud iyo ciidamada hawlaha badda iyo hawlaha ciidamada lugta militariga marka wax ma kusoo kordhin karaan baad is leedahay dagaalada hadda socda dowladdu ay kula jirto al-shabaab sideedaba waxa waaye dagaalada al-shabaabka ay kula jirto wax weyn ayay ka qaban karaan waa niman dhalinyaraa aqoon yahana waxbarasho leh muddo dheerna koorso adag oo casiirinimo oo sarkaalnimo loo soo tababaray marka waa ka qaban karaan colalkooda ay la howlgalayaan waxaana ka qaban karaan wax weynayna ka qaban karaan deegaanadee sidad gaarka ah ugu baahan in ciidamadan loo diro mise waxaad is leedahay dalka oo dhan ayaa loo kala qaybin doonaa walaal dalka oo dhan ayaa loo kala qaybin doonaa sideedabana waxaa waaye ciidamada militarigu waxay la falgelayeen ciidamada maxawisleyda oo shacabka ka soo dhexbaxay marka iyakaas oo iskaashanayo hadda degaano badan waa ku xoreeyeen oo hadda runigood meesha la yiraahdo ayay seemarayaan ciidanka hirshabeelle way ka dhamaadeen hataana galmudugaa la gelaya sida aad maqashay marka ciidamadii maanta ayay soo bilowdeen ma waxay kula tahay in muddo bil ah ay ku soo dhammaanayaan daabulistooda gudaha soomaaliya ilaa janaayo bilowga labaatanka ugu horeeya janaayo ayay kusoo dhammaystirmayaan dalka marka ciidankan maxaan kala soconnaa tababarkii ay ku qaateen eritriya iyo waxa tababarkaasi uu kaga duwan yahay qeybaha kale ee ciidamada ee horey dalalka dariska loogu soo tababaray ciidamadaani tababar fiican ayay dowladdaasi eritrea ay soo siisay waana ku mahadsanyihiin takhasusyada ciidanka militariga ayaana loo soo kala tababaray eventariga badda madaafiicda goobta elidka diyaaradaha takhasusyada ciidamada oo kala duwan ciidanka militariga takhasusyadiisa kala duwan ayaa loo soo tababaray ciidankaani warkeennina intaasi ayuu ku egyahay waxaynu ballan hadduu alaydno wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo aadan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh